ورقابلات كيكد وحي لكل من هو قامية مامولك خاتمة وحينا كوضا هادلين سورة قلي مدى اسويدار سيقا محابيست دقال كا عبد قادر فردية هو قامية SSC خاتمة ايا دوان لكل من هو قامياشا ورقا هور مارينتا قبلادة باريقا افريكا ايقد انتو بكسو قناة بوتي وضا هادلادة ايا ديرد لقوص عريسا منتا علاد الله سعانو دي امنيق قبلك هيدا اللو قبو حالينتا خلافات كي يسكاشي كوصا بسان محابيست دقال الى بدا دناع بيانكو soo dhigay baraha bulshada maxamed abdi waara oo ah ku xigeenka xogayaa guud ee eegad ayaa lagu sheegay in wada hadalada lala yeeshay firdhiyaha ay diirada saareen ka hadalka daryeelkooda iyo wanaaga maxaabista gaalka iyo doorka ay eegad ka ciyaari karto qodinta iyo siidayntooda ku xigeenka xogayaa guud ee eegad ayaa tilmaamay suurtagalnimada wada hadalada mustaqbalka lala yeesho dawladda Soomaaliland isagoo carabka ku adkay dadka eegad ee nabad iyo amniga gobolka tii ku sugnaa Djibouti firdhiyaha waxa uu sidoo kale la kulmay madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Umar Geele isagoo uga mahadcelyay dadaalka joogtada ah ee Djibouti ay u hayso Xamsa Ayman CBA TV Hargeysa masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121